waa cadarkii sabtida xid miyaad iska siin graffiti ugu soo hagaag ashkir genuine perfume borama waa cadarkii axadda xayndaabkiisu udgoonaa ee uu kaalayaa ashkir genuine perfume waa cadarkii isniinto isa siinba maysaane kaalay ilaa ugu kaalay ashkir genuine perfumes waa cadarkii salaasadee suuqiisu wacnaaye strong with you ugu kaalay ashkir genuine perfumes kana waa kii arbacadee carabtiisu wacnaydee caalamka ka daba dhacay iconic perfume ugu kaalay ashkir genuine perfumes waa kii khamiistee khamka fiisku ku qaadee qeyrka aad ku dhaaftide finas kaalay laarag kana waa kii jimcihee jaalle kaalay laarag sagred ugu kaalay ashkir genuine perfumes